magaalada Buurama waa caasimadda labaad ee Soomaaliland. Magaalada Buurama waxaa muddooyinka ugu dambeysay laga dareemayaa qabanqaabada xafladda caleema saarka Sultaanka guud ee beelweynta xeeb jire Sultaan Axmed Ciid Sultaan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad. Boorada uu ku xadhayay sawirka Sultaanka ayaa waxaa lagu tahay jidadka magaalada Buurama, goobaha ay bulshadu isugu timaado, iyo sidoo kale hoteelada magaalada Buurama ayaa waxaa laga soo dhaweynayaa Sultaan Axmed Ciid Sultaan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad. Qaar ka mid ah bulsho weynta ku dhaqan magaalada Buurama oo la hadlayay shabakada caalamiga ah ee Buurama News ayaa sida tan u soo dhaweeyey: anoo ka soo jeeda beesha uu isagu mas-uulka ka yahay, aad iyo aad baan u taageersannahay isagoo wata aqlabiyadii aabihii. Taasuu noqon doono uu kana gudbi doono Sultaan Sale Sultaan Samaroon hadduu Ilaahay idhaahdo. Waanu ku raacsannahay. Sultaan ka mid a salaadiinta ugu waaweyn Soomaaliland oo ka mid a tiirashii nabadgelyada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland lagu dhisay, wuxuu ka hidda raacay xagga dhaqanka iyo odayeynta. Sultaan Xasan Ciid waxaan rajeynaya inaan noqdo sultaan dhallinyaro ah oo ah ka mid a salaadiinta ugu dhallinyateerle Soomaalida oo dhan. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gobonimo iyo gacaltooyadii lagu yaqaanay gobolka Awdal ee Sultaan Xasan Ciid. Waxaan leenahay dhallinyarada iyo bulshada gobolka Awdal waxay si qurux badan kugu soo dhaweynayaan sultaannimadaada iyo caleema saarkaaga. Wakaa waan hambalyeynayaa Sultaan Axmed Ciid Sultaan Sheekh Muuse Guudaad oo ah sultaan daayar oon aada u rajeynayno inuu damiir cusub iyo dardar cusub kusoo kordhiyo golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed iyo shacabka reer Soomaaliland uu sultaanka u noqonayaba. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto sultaan la shaqeeya da'yarta iyo damiirka nool ee dalka laga rabo. Kolley golaha dhaqanoo horey usoo jiray oo da' waaweyn, laakiin isagu wuxuu kaga duwayay waa sultaan aada u daayar. Aada baan usoo dhaweynaa sultaanka, waan ku faraxsannahay xisbi ahaan haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga cud. Aada iyo aada baan usoo dhaweynaa sultaanka dalkaaga iyo dadkaaga kusoo dhawow. Aad baan uga qayb qaadan doonaa caleema saarkiisa, waan ku faraxsanahay. Anigoo ah Maxamed Maxamed Faarax Tabe, geesna ku magac dheer, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan salaamayaa Sultaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Guudaad, sultaanka beesha xeeb jire ayaan salaamayaa. Waana taageeraynaa, waana ka qayb galnaa caleema saarkiisa, waana soo dhaweynaynaa caleema saarkiisa, waan soo dhaweynaa, waana ka qayb galnaa insha Allah. waxaan soo dhaweyneynaa sultaanka guud ee beelaha beelweynta xeeb jire Sultaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Jaamac Guudaad oo lagu caleem saari doono degmada Jirjir, deegaanka Jirjir, insha Allah 28-ka bisha maanta Isniinta insha Allah. Waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay la garab qalo xilka uu qaadi doono insha Allah. Waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay waafajiyo. Raxiim, anigoo magacaygu yahay Axmed Raxmaan oo ku dhaqan magaalada Buurama, waxaan halkan balyayay bogaadin ku diriyaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo sultaanka da'da yar ee beelweynta xeeb jire Sultaan Axmed Ciid Jaamac Sheekh Muuse Guudaad. Aad baan hambalyayay, Allah u fududeeyo Allah. Waxaan halkan hambalyayay bogaadin uga dirayaa sultaanka da'da yar Sultaan Axmed Sultaan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad. Waxaan leeyahay soo dhowow ku soo dhowow saxada siyaasada saxada sandaalnimo. Marka waxaan leeyahay Axmed, dee awrba awrka hore socodkiisu leeyahay Sultaan, waxaan kaa filaynaa oon kaa sugaynaa halkii aabo inaad noo buuxiso insha allahu tacaala. Naxariista jannada Allah ka waraabiye Sultaan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad, halkiisi inaad noo buuxiso ayaan rajeynaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa sultaanka guud ee beesha xeeb jire Sultaan Axmed Ciid Sheekh Muuse Guudaad. Waa wiil daayar, Ilaahay ku asturo xilkiisa horta, marka koowaad. Marka labaadna talaan dhiibaya waxaan leeyahay dhaqankan khalkhalay ee Samaroon ee dhankasta ka khalkhalay, waxaan doonaynaa waa daayar tahay inaad habayso oo dhaqankii hore aabaha ka dhintaala una xaristaad kusoo celiso. Waxaan si aad u soo dhaweynayaa sultaanka beesha xeeb jire ee magaciisu yahay Sheekh Axmed Ciid Sultaan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad, oo ah sultaanka guud ee xeeb jiraha. Waxaan si fiican ugu soo dhaweynayaa sultaanka mustaqbalka, sultaanka dhallinyarta, sultaanka waddanka, sultaanka xeeb jire iyo sultaanka ummadda Soomaaliyeed. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Halka waxaan hambalyo uga dirayaa Sultaan Axmed, oo aan leeyahay waa sultaan dhallinyar oo saaxadda dhallinyarnimo in badan kusoo jiray, ahna dadkii dhallinyarta ee reer Buurama ee aadka loo yaqaanay, kana soo jeeda family ku abtirsada sultaannimada
oo waxaan u garaneynaa aabihii Sheekh Muuse inuu ahaa dadkii dhidibada u aasay Soomaaliland maanta lagu naaloonayo dadkii garwadeenka ka ahaa. Suldaanka waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad ba hambalyo. Si kastaba haatee waxaa la filaaba caleema saarka weyn ee ka dhici doona deegaanka Jirjir ee loo ballansan yahay inuu ka dhaco maalinta Isliinta kuna beegan 28-ka bishaan aan ku jirno, balse ila wareediyo ku adhow Sultaan Axmed Ciis Sultaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad ayaa tibaaxaya in wufuud caalamiya ah oo ka kala socota dalka iyo dibaddiisaba ay ku soo qulqulayaan magaalada Buurama siday uga qaybgeli lahaayeen xaflada caleema saarka ee ka dhici doonta deegaanka Jirjir. Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shubikada caalamiga ah ee Buurama News, Buurama.